dawadayaan waa falanqeyn koobanoon ku soo qaadan siyaaadaiyoaaomalilawaala jooga cabdilaahi xasan oo ah ka tirsan cb tcaacaudabeywaalaaa maalinba hadhay saacad baa hadhay b bal waaad ka warantaa ted nofembar wn joog saka ila iyo fiidki intlagaaa waa la eegay mucaaridku ina hadlaan oo ay mawqifyadooda

madaxweyne muuse biixi marka la gaadho sadde toanka nofember oo ay ku eeg tahay muddo xileedkii santa sano ahayd ee la doortay adetoni november sida la filayey xisbiyada mucaaradkuway hadleen xilli dambe ay hadleen maqhribkii kadib waxaanay soo saareen go-aan rasmiya oo in badan mu muqatay in badan in ay ka fiirsadeen oo in badan la sugayaywaasheegeen si dad badanba a filayeen in aan aqoonsanayn maanta w ka dambeeya madaxweynaha jamhuyad somalilan musbix cabdi mudaleedk ana san adoortay dhamaaay inasto lo ordhi laba sanadoo lauuinoonan madaene rasmia sidala acamul ay qoonaniiin gudoomiaa ibiga ulmioodha aeeaa ncalamid xukuumadda oo ay u hadleen wasiirka arimaha gudaha maxamed kahin axmed iyo taliyaha booliska maxamed hi maxamed aden saqadhi dabagale iyo ad ay yaguna arintaas uga biyadiideen oo way dadafeeyeen waa sheegeen wasiir maxamed kahin tusaalhaa wuxu sheegay in madaxweyneho la aqoonsan waaya a ka dhigantaa in la aqoonsan waayay qarannimada somalilan marka mowqifki mucaaradku final dibada ayuu yimi

doorashadii udambeysayee baarlamaanka iyo golayaasha deegaankana aqlabiyad ku helay golayaaha degaana iyo golaha wakiiladaba markay iaahdaan ma aqoonsanin madaxweynaha runtiwaa arin aad culs waa arin muhiima ootaa n mara aga iisado abdyin mara laga yimaado waxaa ka dhalan karaya dadkaas la xukumay taageerayaaha mucaaradka madaxweynha ma aqoonsanin ina isku dayaan ina xalad wax ka bedelaan tusaalhaan oo oh, xukuumadda laftarkeedu markaa iyaduna ay ka falceliso inay isku dhacayo maadaan ba suurtagal ah waxaa iyaduna suurtagal ah in laysku dayo inkastoo aanay mxa dalalkeea institutionskooda dawladu aana aad ka u dhisnayn aan aad u horumarsanayn facaaliyadeeda iyo sida effective unoqoneyso su-aal badan la iska weydiin karayo in maxa civil disobedience in la sameeyo oo cashuurihii tusaalahaan la diido shuruucdii maxaada hay-adihii sharci fulinta tusaalhaan in layska hor yimaado ay taageerayaasha iska horyimaadaan taasina waa arin waarido iyaduna dhici karaysa o wayaa waa hadlay wasiirkii arimaha gudaha taliyihii bileska ag taagna dhanka kale waxaa la hadlay isna gaar u hadlay la taliyaa madaxweynaha oo cali maxamed warcaddaa dhammaantood waxay ka hadlayeen mowqifkii mucaaradka ay soo saareen maxay ka dhiganta jawabtain dawladdu ay u jawaabayso mucaaradka iyo meelaha qabsadeen waliba lafdigooda jawaabta xukuumaddu runtii waa mid iyaduna aada loo fili karayay oo maxayahaday sidu mowqifkii xukuumaddu ahaa intii murankan jiray oo dhan labada dhinacba runtii habdhaqankooda siduu ahaa Uh, hayad uh, uh, jeeq uh, uh, ku siida iyo isku adkeynta iyo maxah inaan wax dabacsanaanaa la muujin mowqifka jawaabtoodu taas ayuun bay la mid ahayd waana sidii la fili karayay taliyaha ciidanka boolisku isagu waxa uu soo jeedayey goodin aad u culus وهن شبي وحنو شيء إن أي سمدان يعني عيدا كبول يسكع عيد كستو صوب بحدا وحكوع العلي جريه إن تشوج الشقوين كنا قبصة عدي صوب بحدا بول يسكع إن عدي أبابلو الوضع حتى تيتر كدون لها تم سول كدون هذا يعني عيدا كبول أي قعن وحكة قبنا يان أو شرعية سدو شيء شرعية هركين يان يعني. وسير كريمة جدوه محمد كاهن أحمد سو واحد مودا

loo fasiran karayo taasoo aan u muuqan in ay wax ka tarayso runtii soo dhoweynta iyo furdaaminta khilaafkan dabada dheeraaday ee soo jiitamay ee somalilan iminka harheeyey oy ugu dambeyn cabdillahi o daniyeyaashii beesha caalamka lafdigooda hawl waraaqay soo saarayeen saaca u dambeeyay bal yaga ka war ag maaad ka hasa finland ayaa iminka mardhaweedaan arkayay oo lahayd maalin dhaweyd horta intayna finland u gelin waa kuwii qaar badan oo kamida beesho caalamku maa ay soo saareen la hadleen madaxweynaha madaay usheegeen in wadahadal si dhahsaah ula furo hogaanka xisbiyada mucaaradka waxaanay sheegeen inay doorashooyin lasla ogol yahay dalka ay ka dhacaan filand iminka falcelintan iyo mowqifka mucaaradkee soo baxay falcelintan xukuumadda fariin degdega y soo saartay waxay sheegaysaan in si dhaksa ah laysugu yimaado la wada hadlo arinta maxahad wadahadal iyo waan waan lagu dhameeyo oo laysafgarto haddii ay isafgarad maalintii dhawatola madaxweynea iyo safiiradii la hadlayay ay arintaas halkaa ku ekayd goodintan iyo kacdoonkan imika bilaabma iyadoo aag markii hor iyo caburin laga diga malaga yaaba inyaduna ay arinad runt arintmi way adag tahay intan madaxweyne muuse biixi uu talada haye shantii sano udambeysay murano badan oo soo jiitamay oo aan si fudud lagu xalin ayaa dalka ka dhacay doorashadii baarlamaankae kal hore sanadki a kka dhacday laba sano ayaa laysla meereysana oo murankeedu taagnaa

kalaase iyo amni daro iyo maxahad xasarad siyaasadeed ad amni xasarad dastuuri dalka somalilan runtii ma qaadi karo in mas-uuliyiintaas cid kasta oo somalilan dan kale cid kasta oo somalilan danayaasha caalamiga muwaadiniinta dhamaan runtii waxaa maskaxdooda ka guuxaysaa hogaankan xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu ina isu yimaadaan oo arinta sidii somalilan dhaqanka u ahayd is afgaraad isu tanaasul iyo maxaahe xikmad iyo sidii guurtiya in arrinta lagu dhameeyo dawad aintaa waxaan ku hakinaynaa oo aan kusoo gabagabanaa falanqeyntii koobnayd ee aanu kaga hadlaynay saddex iyo tobanka nofembar oo ahayd maalintii doorashada somalilan ee madaxtinimada loo dhaqaaqay waxaa ila falanqeynaya cabdillahi xasan iyo kamarada u hayeysay intayn ku kulmi doono fiamanile